abaalmarinta lagu soo saxay ee markii bal oo qaadanay bensiin ma al wuu abaalmariyay aad baan ugu xumaa halan wixii ku dhacay mucjisada dhahdo waa la tartamaa Leo Messi cid la tartami karta malahan iyasti shaafi balan joor laga qaaday sideed balan joor cid qaadi karta malahan halan xil ciyaareed qurux badan oo soo qaatay waxaan ku iri ba Manchester City gool dhalinta Champions League iyo Premier League iyo afar koob oo kulan guuleystay aad baan ugu xumaa Messi oo balan joor qaada ku soo aaday wax aan ka qaban karo malahan Messi marka uga baxo ee hal halkaas uga baxo Mbappe Jude Bellingham ku dhaama adiga 190 sen asagoo caa waxa u jeeda madaxa heesto oo ka naxsan micnaha waxa ku dhacaaya ninkii kaliyan Mbappe Bellingham oo xil ciyaareedkan hadda ku gudu jirno ku biiray Real Madrid abaalmarintiisii ugu horeed ay waxa fi go' dhahay calooshaada iyo aqligaaga ayaa ku cimri tahay waxaan kugu ognahay Paris taada ayaan kugu ognahay kaalinta saddexaad saas lay ugu jiray macnaa saas lay qamriga u qurquri ee maqli jiray marka kaalinta saddexaad iyo kaalinta waxa haday kala galeen De Bruyne iyo ninkii ah Rodrigo waxa kala galeen 4 iyo 5 macnaa waxa aad ugu xumaa Mohamed Salah oo 18 ka dhacay inkastoo Mohamed Salah ee ciyaareedka rukuxdiisa uu samax ku soo qabsan oo xataa hal koob isan soo guuleysan laakiin Ballon d'Or insha Allah waa urjeynaya Mohamed Salah marka aabo kalana madaxa nafuran nafuran unuka madaxa nafuran lama kala magne tarikh meel ku qoran way caaba ma shee dareen ma talaad ka weyn ayaa iga mudan nalka kuleelkiisa amba wixigiisa dhididka iga keeno ma fahanteen een isbuucaan oo dhan waa la sii ogaa Ballon d'Or-ka inuu Messi leeyahay marka Ronaldo jidka lidi kaga tagay 8 Ballon d'Or World Cup Messi kubada cagta wax uga dhiman ma jirto hambalyo caawa isla dhafreyna muqaalkan si lay garay si share garay Lionel Messi the magic man halkaas ugu gudbeena een macnaha abaalmarinta Ballon d'Or ka Barcelona xoog ay ku heysataa xoog iyo murq een waa kaasa afar siisan oo isku xigta waxa laga maamulayaa Catalonia gabadha Barcelona ka tirsan ayadana waxay ku guuleysatay Ballon d'Or xulka qaranka waxay ka tirsan tahay ee Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona markeedii ugu horeysay World Cup ku guuleysatay gabdhaha Alexis Putellas laba mar ayay hore u soo qaaday hambali ayaan leenahay fiska Barca fiska Catalonia waxay ka socdo abaalmarinta la bixiyay waxa kamid ahaa Manchester City oo ku guuleysatay kooxda ugu fiican adduunka Man City ayadoon ku guuleysan Champions League ayaa mar walba waxay ahaan jirtay kooxda ugu fiican adduunka la siinaya marka Ballon d'Or kala bixinaa weena u qalantay xilli ciyaareedka hore waxa ay soo sameysay Barcelona en ciyaariyahanka Jude Bellingham Real Madrid ku beeray xilli ciyaareedkan 100 milyan ay ku soo bixisay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Real Madrid waa ku raaxaysanaya asagana wuxuu ku guuleystay da'yarkii ugu fiicnaa dhammaan qaarada oo Yurub oo dhan hal midan ku weydiinayaa qaybta commentiga way ugu soo reebi kartaa en Bellingham haduu Real Madrid si joogo wuxuu ku guuleysan karaa waxyaalo badan uu ku guuleysan karaa macna waa xiddigii El Clasico go'aamiyay wax badan ayaa laga fariyay Jude Bellingham Mbappe ayuu dhaama cunuga sariiska u jeedi aqli iyo calool u kala go'day Mbappe ma jirto macna abaalmarinada caabil kala bixiyay intaas ay ahaayeen saaxiibyaal el goolhayihii ugu fiicnaayna deeb wax adaa xafladda Barcelona iyo Argentina lay maamusho ana wax kale ma dhigi karin wax kale oo caawa meeshan aad idin la soo horfadhiisto ma jirto en Thibaut Courtois iyo goolhayaha Man City iyo waxaa ku iri dhowr goolhayaha la tartamaynaya kana waa kaasa Martinez ayaa ku guuleystay waliba kaleena Mbappe saas uu ku hayay goolki waxa lagu soo celcelinayay oo daqiiqadii markuu ugu dambeeyay Argentina uu ka badbaadinayay hambalyo Lionel Messi kubadda cagta wax ugu dhiman ma lahan 8 Ballon d'Or meel lagu tirsaday waxaas kaliya waxa sameyn karta mucjisada la Messi ka soo baxda bis ayaa sameyn karto ma fahmino marka de hambalyeysa u dhahay waa daalaniga adinkana qaybta commentiga bal hambalyo iyo Messi waxa ay hena ku soo qorininaha ma fahmteen isbiidki ki Ronaldo taageeray oo walna oo dhahayna waa u jeeday oo meesha joogo marka de caawa meel aan mareyno iyo meel kale mana qaano en Messi wuxuu noqday ciyaariyahankii ugu horeeyay horyaalka Mareykanka soo ka dhigay Ballon d'Or ku guuleystay. Messi waa ciyaariyahankii ugu horeeyay oo 3 sano xiriir Ballon d'Or qaaday. Messi waa ciyaariyahankii ugu horeeyay 19 gool hal xil ciyaareed dhaliyay. Mucjiso ooyinka Leo Messi waa iska tira badan yihiin. Dididkeygii dhacaankeygii soo u socda caawa u jeediinay. Team Barca
فاموس ايدن لا يميل بودن دافيت كجوكتان موقال كان لاي غريا او شير غريا او سبسكراب ده جنال كا دمانتي نسود بادا ايدن لاي هاي وقت الدنباعاو اسلي غارني باي باي.